ما دريمي سيسبدل هذا يعني رجالة كل جوا تصل لهم helista xogta iyo fikirka wanaagsan ee ku jira shacabka kuma helaysid inaad fadhiso xafiiskaaga iyo goobta shaqada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya aragtidaasi ayaa galabtay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho kula casriyay mid ka mid ah maqaayadaha isugu yimaadaan shacabka reer Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka ula kulmay si caadi ah u weydiinayay talooyinka iyo tusaalooyinka ay u hayaan dawladda iyo sida warkaan isbeddelka ay wado xukuumaddu maadaama ay dawladdu ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed qabyaaladda la yareeyo dadka alla hadashii annagana waan ku dhex jireen saas oo baahan ya saas ma dulqaadu rabaa in la adkaysto rabaa wixna khaldan la yiraahdo walaalayaalow dib hadda waqtigan ma rabno in waxa ugu horeeyo la qabanayo ay haato ilaalada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in Soomaalinimada iyo qabyaaladda iyo qabiilka ka wanaagsan وما تنطش لكن وحرمنا عبشنا الشعب كان حفيظ لك صبح والله تبع لي روح بتيك ابو وانا عليها عبشنا شعب كاي قبان اي طبعا هنا حفيظ تيغان صبح عبشنا كشكتا انا اركتين موجي انا حفيظ ايميل وعدسدي in lagu soo diro wax walba cabasha ma sha Allah marka way taala wax walba waa la akhriyaa waa gabadhan idin sheegaysa ama caawa hadana TV-ga ka sheegi doonta caawa mar labaad TV-ga qaranka markii la soo diro waa iimaan wiilashii gabdhaha ii keena waa fahmay aadi dadka ku sugnaa maqaayadda ma aysan filaynin in galabta uu la shaahi doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ha yeeshee markay arkeen waxa ay dareemeen in iyagu ay leeyihiin dawladda iyagoo wajigooda laga dheehan karay farxad ku aadan in ra'iisul wasaaraha uu weydiiyo talooyinka lagu hogaaminayo dalka waa kan mid ka mid ah dadka uu galabta la casriyay ra'iisul wasaaruhu waxa sharaf iyo qiimo ah in maanta maqaayadii aan ka qaxweynay ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado oo shaah nala cabo arrin aan filayna ma aha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inta shacab maqaayad ku jira la yimaado la qaxweeyo ayadoon istaafna celin ayadoon cidna baarin ayadoon wax buuqa iyo dhawaato aan jirin si nabada ku qaxweynay shaahi cabnay ra'iisul wasaaraha la sheekaysanay si nabadana ku kalkan waa ilaahay mahadi kan waa mid ka mid ah waytarada ama dalab qaadayaasha maqaayadda oo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay isla markaana ay la yaab ku noqotay inuu arkay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka shahaya maqaayadda uu ku shaqeeyo aad iyo aad u soo dhawaanaysa noo yimaado nala qadeeyo kubshiin nala cabo sheetar nala cuno wax walba nala isticmaalo aad iyo aad u faraxsanahay waa markii uu ra'iisul wasaaraha noo yimaadaba ee nala qaxweeyo noo sheekeeyo nala dhex socdaba oo annaga naga mid ahaadaba asagoo dhex jira kubshiina aan siino waa markii nagu horeysay adana buluuska anaga iyo aariyadan dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer kadis ah ku tagay wasaaradaha cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda si ugu kuurgala hanaanka u shaqeeyaan iyo inay u hoggaansameen xilliga shaqo ka bixista oo ah 10 saac iyo baro galabnimo ama 4 barkii galabnimo wasaaradda cadaaladda ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda u soo bandhigtay sharciyo diyaar ka ah kuwa ka mid noqonaya sharciyada xukuumaddu horgeynayso baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Nasr Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho